waa laba dhinac ka kooban yahay. Dhinaca koowaad waxa weeye maxkamaddu awood uma leh inay qaado dacwadan. Waa dacwo dastuuri ah, waxaa awood u leh maxkamadda dastuuriga. Sida aad la socotaan, dacwadan waxay ku salaysan tahay qodobka 12-aad ee dastuurka meelgaarka ah ee sheegayo xurriyadda isku socodka iyo deegaanka, iyo qodobka 33-aad oo sheegayo go'aan cadaalada. Qodobadaas fasiraadeeda ama kiiska ku saabsan gelintiisa waxaa iska leh maxkamadda dastuuriga ah. Waxaa sheegayo arintaas qodobka 4-aad faqradiisa 2-aad oo dhacayo fasiraadda dastuurkan hadday noqon lahayd kiiskaasi ka hor imaanayo ama go'aan maamul oo aan waafaqsanayn sharciga. Waxaa iska leh awoodda dhageysiga dacwadaas maxkamadda dastuuriga. Marka waxaan codsanayaa maxkamadda hadda fadhisa, maxkamadda sare ee dalka, maxkamadda ayadoo mahadsan maxkamadda dastuuriga ayaa awood u leh. Waxaan rabaa marka inaan wax fasiro maxkamadda dastuuriga. Dalkani wuxuu gobonimo qaatay 1906-kii, waxa uu lahaa maxkamad dastuuri ah oo ka duwan qaabka hadda maxkamaddu u fadhiso. Waxaa sheegayo xeerka nidaamka garsoorka ee soo baxay 1962-dii, lambarkiisuna yahay 14. Xeerkaas waxa uu sheegayaa waxa uu leeyahay lifaaqaas qodobkiisa koowaad ayaa wuxuu tilmaamayaa maxkamadda dastuuriga ah oo markii la isku qabsado wax dastuuri ah in isla maxkamadda sare ay isku bedelayso maxkamad dastuuri ah iyadoo lagu darayo dhammaystir. Marka soo jeedinta koowaad waa taas. Haddii maxkamaddu ii ogolaato, waxaan ku darayaa midka 2-aad oo ah marka laga gudbo is-hortaagaas oo aan maxkamadda ka codsanayo go'aanka ayna siinaysa inuu ku salaysnaado qodob sharci, waayo annaga waxaan ku doodaynaa waxa waaye qodobo sharci oo dastuuri ah. Waxaan rabnaa jawaabta nala siinayo inay ku salaysnaato sharciga. Dalkan waxaa ka dhumaysan raynta sharciga. Waxaan ka wada shaqaynaynaa waxa waaye qof kasta oo mas-uul ah, qareen, maxkamad, mas-uul kale oo dowladda, dhammaanteen inaan u hoggaansanno sharciga. Waxaana anfaco sharciga inaan dhowrno oo aan ku dhaqanno asaga iskuna xukunno. Marka haddii aan ka gudbo taas oo ah sirtaaga ah dacwadan maanta oo ay sida ay u soo gudbiyeen dhinaca dacwoodaha ah ku salaysan qodobo dastuuri ah, waxaan nidaaminayaa qodobka 4-aad faqradiisa 2-aad ee dastuurka meelgaarka ah, waxaana u tilmaamayaa cidda awoodda u leh. Marka waxaan codsanayaa kiiskan in loo gudbiyo maxkamadda dastuuriga. Hadday maxkamaddu ogolaato, waxaan galayaa qaybta 2-aad oo dacwadda. Qaybta 2-aad dacwadda waxa weeye waxay ku saabsan tahay dacwadda laftigeeda. Waxa uu ku dhisan yahay noqon ka soo baxay hay-adda duulista hawada xafiis ka mid ah. Waxaan maxkamadda u soo gudbinayaa inaanan gelin warqaddii ka soo baxday hay-adda, annaga wax go'aana nagama soo bixin, iyo qaab dhismeedka hay-adda sida ay tahay. Markaas waxaan fasiri doonaa maxaa loola jeedaa arrintan. Marka maxkamaddu haddii ay ogolaato, waxaan u soo gudbinayaa warqadahaas. Tan waxa waaye dhismaha hay-addu say u dhisan tahay. Calaamada ugu hooseysa oo guddo meesha farta ku hayso waa meesha xafiiska uu ka soo baxay go'aanku. Tan waxa waaye warqaddii ay noo soo gudbiyeen markii aan weydiinay go'aanka maamulka laga dacwoonayo soo gudbiya, waxa ay ku caddaynayaan inaan wax go'aan oo ka soo baxay hay-adda uusan jirin, waxayna ka soo baxday maareeyaha hay-adda. Markii aan u galo nuxurka is-hortaagga xafiiska dariiqaanka guud, xeerka nidaamka garsoorka nambarkiisu 14 ee soo baxay 1962-dii, qodobkiisa 5-aad, qodobka 5-aad nidaam xeerka nidaam garsoorka nambarkiisa 14 ee soo baxay 1962-dii, qodobkiisa 5-aad waxa uu sheegayaa maxkamadda in looga dacwo karo go'aanada ka soo baxa maamul. Shardiga ku xiran waxa weeye waa inuu yahay go'aankaasi go'aanka ugu dambeysta
oo qofka hay-adda u sarreeyo soo saaray isla xeerka nidaamka doorka oo nambarkiisa 33 ee soo baxay 1974 qodobkiisa 17-aad asna sidoo kale uu ku celinayaa erega uu isticmaalaya waxa waaye waa kaxumaa talyaani ay ku qoran yihiin laakiin waxa uu leeyahay maxkamadda waxaan rekoorso loo qaban karaa provvedimento amministrativo definitivo ergaas uu isticmaalaya definitivo oo loola jeedo yacni waa go-aanka mudambaysa oo ka soo baxay maxkamadda sida ay maxkamaddu arkayso cidda soo saartay go-aankan wuxuu ka soo baxay xafiiska ugu hooseeyo dhismaha hay-adda waxaa ka koreeya intaasoo xafiis go-aanka laga dacwo karo oo hay-addan ku saabsanne waa inuu ka soo baxa maareeha hay-adda marka sida maxkamaduba ay u leeyihiin in ay sisaxaan oo maxkamada darajada koowaad looga qaadan cabasho maxkamada darajada labaad talabaaddii dadkii ku qanci waaye ay u aadaan maxkamadda sare waxaa maamulka dhexdiisa haddii xafiis ay ka soo baxdo warqad cidda ay khusaysan aysan ku qanacsanayn waxaa looga cabanayaa isla hay-adda dhexdeeda ilaa laga gaaro hay-adda qofka ugu sarreeya go-aanuu soo saaray marka warqadda nootumka ah oo ahriyeed ah runtii maxkamaddaa go-aamisay laakiin annagu uma aqoonsan inay go-aan tahay maxkamaddaana iska leh awooddaas waxa waaye wuxuu ka soo baxay xafiiska ugu hooseeyo dhismaha hay-adda sidaa daraaddeed go-aan laga hadlo oo maxkamad la geeyo ma ahan sida ay sheegayaan qodobka 5-aad iyo qodobka 13-aad oo labada xeerka istoorka oo dalka ku dhaqmi jiray marka sidaa daraaddeed waxaan ka codsanayaa maxkamadda in la waafajiyo sharciga mataqaanaa dacwadda laftiga in sharciga la waafajiyo go-aanka maamulkana sharciga maamulka la waafajiyo maxkamadda go-aankeeda waxa uu noqonayaa saabiqa saabiqa waa af carabi laakiin waxaa la yidhaahdaa maxkamaddan go-aan ka soo baxo isla maxkamadda iyo maxkamadaha ka hooseeyaahi waa inay ku dhaqmaan marka waxaan rabnaa waxyaabaha saabiqada u noqonayo oo ka noqonaya wax xukunka lagu gaarayo inay noqdaan wax sharciga waafaqsan oo aan la abuurin fowdo sharciyeed oo mataqaanay mustaqbalka annagu ka hadli mayno maanta cid ay u dhexayso situationka laakiin waan ka hadlaynaa mawduuc ahaan mawduucaani inuusan ahayn mawduuc maxkamad la horkeeno oo uusan ka soo bixin hay-adda madaxda cidda madaxda u ahayd oo uu yahay xafiis hoose marka waxay ahayd cid alla ciddii ka cabanayso oo dacwad ka qabto inay u gudbiso cidda iskale awoodda oo markaas sidaas markii ay soo dhammaato sidaas ugu keeno maxkamadda marka maxkamaddu waa mahadsan tahay waxaanoo waqtiga beekaaminayo waxaan kusoo koobay halkaas wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu anigoo ah qareen axmed sheekh koofi qareen oo ah xisbiga mila qaran kuna soo biiray hadda wakaaladeeda ay ku jirto kaalinta waxaan awalan salaamayaa maxkamadda sharafta leh salaanta islaamka iyo dhinacyada iyo mustamiciinta assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu laba arin ayaan rabaa inaan ka hadlo kow sirtaagga uu soo jeediyey dariiqaanka naga soo horjeedo maaha is-hortaag ku dhisan sharci maxaa yeelay dowladdu waxay leedahay 3 gole golahan aan maanta hore fadhino waa golaha cadaaladda garsoorka fadhigan fadhiga ka horreeyey waxaa lagu go-aamiyey in la gelayo dulucda dacwadda sharci maaha maanta in dib loo noqdo sharci maaha maanta in dib loo noqdo oo is-hortaag uu keeno xafiiska garyaqaanka uu keeno maanta ayad loo madalsanaa in la dhegaysto duluuca dacwadda maxkamaddaanna waa maxkamaddii go-aamisay doodii hore kadib in awood ay u leedahay inay qaado sidaasi la mid a waxaad soo deliishatay xeerka nidaamka garsoorka 1962 sharci lambar 4-iyo-toban kaas ayaa awood maxkamadda sare aan hadda hor fadhino cadaaladda u siinaya inay qaado dacwadda maxaa yeele dacwaddan waa administrative waayo maamul waayo iyadaa iska leh xubnaha jooga ayaa maxkamad dastuuri ah nooma dhisma maxkamad dastuuri iyada ayaa matalaysa maxkamadda maanta aan fadhino dusheeda
horteer ayaa matalaysa taawa halka waxaan rabaa maxkamadda sharafta maadaama uu yidhi gariiqaanka naga soo horjeedo ma doonayno fowdo sharci maanta waxaan maxkamadda oddeer ugu sheegayaa sharaftada horteera in xafiista gariiqaanka guud ee naga soo horjeedo maanta xubin ka mida ay cilladaysan tahay xubin ka mida ay cilladaysan tahay oo ah xubinta koowaad gariiqaanka guud master cusmaan sababtu sabab sharci ayuuna ku ciladaysan yahay inaa maxkamadda iyo dhammaan dadka dhegeysanaya u sheegaan rabaa sharaftada kow gariiqaanka guud waxaa la magacaabay laba shari laba shaqo haystaa sharcigeenna dalka ma ogola laba shaqo in qof uu qabto laba shaqo inuu dalkan ka qabto laba shaqo inuu dalkan ka qabto sharci iyaga ma ogolo sharciga soomaaliya iyo qawaaniinta dalka kow gariiqaanka guud oo ah xubinta koowaad ee hadda naga soo horjeedo waxaa la magacaabay oo lagu magacaabay digreeta madaxweyne 2014 aakhirkeeda ayaa la magacaabay sharciga gariiqaanka guud baragaraafkiisa qodobka saddexaad sharciga gariiqaanka guud qodobka saddexaad wuxuu sheegayaa qofka gariiqaanka guud ah ama gariiqaanka guud inuusan ka shaqayn karin shaqo kale uusan qabsan karin taa waa qodob pointiga labaad wuxuu leeyahay gariiqaanka guud ee naga soo horjeedo hadda maxkamaddii inuu shay fowdo sharci ku sheegay isaga ayaa fowdaynaa wuxuu ku fowdaynayaa wuxuu isagaa sheegay waa qoranta adaa sheegay waxaad ku fowdaynaysaa fiiri wuxuu leeyahay nootaayo waa barayfad waayo waxaa lagu magacaabay digreeta madaxweyne 2016 bishii saddexaad ayaa la magacaabay noota ayaa la siiyey waa shibil waa shibil maaha inuu matalo ama shaar dowladeed uu maanta ku dhibaateeyo ummadda soomaaliyeed maaha saddexdee bishii sideedaad 2016 ayaa la siiyey waxaa siiyey madaxweynaha ayaa la siiyey digreeta madaxweyne ku soo baxay waxay ahayd maanta haddii isa la magacaabo maxkamadda racfaanka lagu magacaabo digreeto maxkamadda sare markii lii bedelay waxa lagu bedelay digreeta madaxweyne taa ayaa shaqaynaysa midda dambe ayaa mar kasta sharciga uu siinaya inay tahay agta inay tahay mid agta oo shaqaysa meel uu kaga tanaasulo ma hayno marka inuu yidhaaho maanta way qoran tahay kelmaduu ka hadlaayay way noo qoran tahay inuu yidhaahdo fowdo sharci maaha fowdo sharci iyagaa maanta la yimi waxaan maxkamadda sharaftooda ka codsanaynaa ugu horrayn ninkaa naga soo horjeedo gariiqaanka guud ah ee naga soo horjeedo in dacwaddaa laga saaro uusan qayb ka noqon dhegeysiga dacwadda iyo doodeeda taasaan anagu soo jeedinaynaa sotaagiisana waxaan leenaa muwaafaqsano sharciga xeerka nidaamka garsoorka ayuu ka waafaqsanayn qodobka shanaad ayaa anagu maxkamaddan reedi way aqbashayba way aqbashayba fadhiga hore lagu aqbalay hagidda dacwadda aan hagidda dacwadahana waxaa awood iskale maxkamadda iskale garsooraha iskale maa gariiqaadka inuu hago dacwadda ama maxkamadda fadhigeedu u hago maaha doodoona qareenku wuxuu ka baxay mawduucii maxkamadda inay kusoo celisan ahayd ka annagu mawduucaan soo jeedinay mawduucu marka uu dhammaada kadib haddii u qabo waxa inuu soo jeediyay ahayd marka mawduucu mawduuc kaloo ku furay runtii su-aashaas waxaan u arkaa aarsi ah fadhigan fadhigii ka horreeyay wixii dhacay anigu waxaan ahay muwaadin horta waxaan taqaanaa ka jawaabayaa qareenka waxaan ka xumahay inuusan ka jawaabin wixii aan ka hadalnay oo ah sharcigu sharcigaana hagayo ma ahan inaanu iska indhatirno maxkamaddu waxa ay gashaa go-aan maamul oo kama dambays ah maxkamaduhu maamul kama dhex shaqeeyaan waxa ay saxaan hay-ad kasta qofka ugu sarreeya khaladka laga tabanay saxaane hay-adaha dhexdooda go-aanada ka soo baxay maxkamaduhu ma saxaan aad iyo aad aan uxumahay labo waxaan soo jeedinay maxkamadda yani waxaan ka xumahay inuusan qareenku ka hadlin waxaan annagu ka hadalnay markaan u soo noqdo marka waxa uu qareenku ka hadlay runtii maxkamaddan waa ay weydiisay maalintii hore waxa waaye adiga oo qareen ah oo haysto
فسح قراني ماذا أي دولة وحيكون مقعاب كرتاحل وحاج جوجينيسا وحال هيسي وحال شقيلسا دولة كتب الحكسون ماشاء الله هل وحان البروفيشنال هاي وحان قاتي قراني ماذا كنسغال بقول يسديتني أفرتي أنيقو أه معلن جامعة ومدى إسلامر كان أه درسورة دولة ولا بشقيس كهي هيان قاتي وإيطا لا ولغيكم مشقين نوتايد الوحواي والليس أو قاتو قفك شرعيقان كامرت أو بحي شروده نوتايد الليس كان قاتي لكن هديئات كنتو شقا عنوها قبطي أو يحفيس يفورا وحاس وحاسك وحواي ومعقول لكن إن أدمان تكاذا شو نمكا قرين كأه أو كشقيو هي أدى قرين هذا كميدا وحاو نغنك راسكال دولدين أنت أو سركالك يهي أيها وحاك حنبان إنه كشقيه ليش كوهيستو ما أنت أسوى دماتو أما أساقو هكتاكو أما هكت دماتو أما هكتاكو ميشو كسوان غريا مركا أهيغا وحان ليه يهي فسح قدين يمو وحان قاتي كنسا قال بقول يسديتني أفرتي البحا جمهوري دا فدرال كده محكمة سرهيسو أيام كو قرانا هي أدقو قرانا أنو دولة الشقيان امتحان قلي وحال إيسي فصيح كرين مدى ولي يكون الشقيان وهي واحد وهي دل كاريتو ببوراي أنو حانا معلم كترسان جامعة دو مدى إيو قرين كترسان محكمة دل سيدا سيلا ميدا وحال ليه ليس نوتايا لكن وحان كو شقيسان دونا هدي إلهي نفق الجارسيو مركي آكتاقو حلقا دولة دو هايو مركي إسكوم إحرا إنو قفكو هاي استفسح وحالم إلى شقوينك أوضن أو ضدك حرف الله ياشا يقطعن هديو ونختار في نختاري هاي وحوقها تورغات نختار نمو وحالك ليك راسركال دولة دي مالت وصول لما تكون شقينا مارك وحوائي وحاو قلين تسوجي دي وحانو أركيا وحان أساس شرعي لهين أو أح كالدباق تن وحي محكمة فرقية دي هوركال دهي أريم تاسل وحوائي أنا جواب يا. محمد الله محمد الله محمد الله محمد الله محمد الله محمد بسم الله الرحمن الرحيم الواما سلطة محكمة شرفة لي دقي استياش لمانتود مدن قدومي وحاربنا إنا وضع أهرين ومهيم أه وعدالة دانا مهيم أه إنا نعتكب مركة كوباد مدن قدومي فلقان فلق كوري محكمة ضادان ضادو إك أي أفريست وإهاد إسل إسهرتاقا هدى حفيزك بريقان قد أسوه قدبي محكمة شور أي كجا شيء وادقي ستي قوان أي كجارتي إن دعوة دلع إذا لقلت سلفرقي لبعض أيضا وحبل لقلب الدليل إن إذا استرتاج جهر الوسوع الشو وحكت لجنتهاي إن عدالة لو عيارة لنجها وريرنا وأي محكمة دي سر وشنجر صورة أي وحي جويسي قوانك أنك عبنين إنه يهي قوان مامل لغان عبكر محكمة دون آيتاي محكمة دي أرنتاس كوشا قالها دعوة دون أي قلي سدو العديد إن إسلا هو سرتاجي بدلني فضلك إلا بعد يبسل عليه هو دي بحفيسكي جريقان جود دولة المسألة وبسل عليه وحكاة لغان تهاي نحن الدراء شرعية إيا محكمة دون كده المسألة taas ma mid ku baa oo aanna inaan si aad keenno maxkamad ayaa go'aan gaartay go'aankeedina waxba iska ma bedelin oo ay dacwada inay dulcada ugu gudbayso oo ay fadhigii korwaad ku qaadatay wax iska bedelay oo ku soo cusbaanaya maxkamaddu ma jirto saas darteed waxay tahay in go'aanka maxkamadda loo hoggaansamo maadaama ay tahay maamulaha dacwadan ayadu ay tahay cidda dacwadan hagaysa joojinaysa هو استاجي وحول المامول ليس محكمة أياء أيضا أهمية الواقع دبينا
waxa kala oo labaad oo rabnaa inaan sii xoojino mudan ugu doomiye xafiiska dariiqaanka guud ee uu cusmaan hadda matalaayo wuxuu yidhi waxaan haystaa oo maxkamadda ka hor sheegay waxaan haystaa fasax nootaay isagoo dhahaya qofka dhakhtarka ah wuxuu samayn karaa intuu dhakhtarnimadiisa kasoo tago ayuu howl kala qaban karaa mudan ugu doomi labadaas isku mid maaha dikraatada uu xafiiska ku joogo waa dikraato madaxweyne midda uu nootaayada ku qaatana waa dikraato madaxweyne labada dikraatana waxaa dambaysay nootaayada xeerkii horena wuxuu burburiyaa xeerka dambe xeerka dambe ayaa ah midka actifka ah xeer madaxweynaha ku qoran nootaayadiisa xeer madaxweyne xeerka madaxweyne wuxuu baabi'inaa xeerka ka horreeyay labada kun iyo lix iyo tobankii ayay ugu qoran nootaayadiisa inuu qaatay oo loo aqoonsaday inuu yahay sargaal nootaayaa saas darteed xafiiskan garyaqaanka xafiiska ma matali karo waayo xeer madaxweyne oo wuxuu ku haystaa inuu sargaal yahay ma hayno labada kun iyo lix iyo tobankii kabacdii dikraato madaxweyneo ka dambaysay oo soo baxday oo loogu aqoonsaday xafiiska hadda uu matalo inuu sii matalo oo ku sii shaqeeyo sidaas awgeed annaga mudane cismaan isagoo mahadsan waxaan u aqoonsannahay inuu yahay sargaal nootaayo waayo xeerkii ugu dambeeyey ee madaxweyne ka soo baxay ayaa wuxuu leeyahay cismaan waa sargaal nootaayo looma aqoonsano marka inuu yahay sargaal mateli kara ama xafiiska garyaqaanka guud inuu mateli karo ma loo aqoonsan karo waayo xeerka ugu dambeeyey xeerka kan ugu dambeeya ayaa dhaqan galaya waayo kii hore maxaa loo baabi'iyey xeer madaxweyne ayuu xafiiskiisa ku matalaaya xeer kaloo madaxweynaha ka dambeeyey xeerkii kale ee madaxweyne oo dambeeya ayaa shaqaynaya ma sii mateli kara xafiiska sababtoodu ku mateli kara waxaa waaye xeerkaas ayaa u qeexaya shaqada uu qabanayo mana isqaba karto shaqada xafiiska gariiqaanka guud iyo sargaal shibila oo nootaayo ma isqaba karaan ma isqaba karaan waa laba dikraato labada dikraato midkeed ayaa lagu camal falaa waxaa lagu camal falaa tii dambaysay tii dambaysana waa nootaayada labada kun toban iyo lixdii ayayna ugu jirtaa saddexdii bishii sideedaad laba kun toban iyo lixdii waxaanu aqoonsannaa inuu yahay sargaal nootaayo marka sidaas darteed xafiiskan ma mateli karo mana ku hadli kara afka gariiqaanka guud ee dowladda maadaama uu yahay sargaal nootaayo maxkamaduna waa mahadsantahay